وقاضي قرشي ولا له بيو وكيشين دتك حجك وحي كل عواد وجيدين العك سايدة على قاضي مسوق ناسوق بدم باقلي قد وحنا السبب تأوين أن لنا وزارة الله حساب تملها وحنا هذا هم بليين يا تلي شوب وأرنتا بنان كصور يقول سبب تيس حبسك الغو بقضي وحي حجك كذا عي وحي أكتين ولالك الساقة لدى شيء أيو أوكيش وحي كذا عين واد حسوستان dad badan oo boqolaal aan soo xajin ee hadda aayaduhu macnaheen bay rabaan shabaab kuma kitaab bay wataan markay dadka dhacayaan kitaab bay kor u taagan waxay dhahan kitaabkaas aan wax ku xukumeyna deena wax aad ka jawraay ku sameeyaan waxaan aad uga hadlayaa guddiga sidiisaba waxa la yiri muxuunka maxaa keenay qoraxda guddiga cadaaladda guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta guddoomiyahooda waan xasuustaa marar badan baarlamaanka wuxuu ka sheegay in Soomaaliya kala sarreyn iyo cadaalad la'aan u jirto waan qeexayna waad arkayseen maanta baarlamaanka uga hadlay wixii xajka ka dhacay wixii xabsiga lagu arkay dulanka cadaaladda ka jira arrimaha diinta ka jira xajka ka dhacay xabsiyada ka dhacay inuu hayd garaynayo oo u qarinayo adinkoo arkayay marnaba wixii xajka ka dhacay waxay aad ogtihiin walaalkii asaga la dhashay ayuu u wakiish wixii ka dhacayna waad xasuusataan dad badan oo boqolaal aan soo xajin marka labaad wixii xabsiga shala ka dhacayay oo laga soo duubay oon guddigu hal maalina booqan aad baan u hambalyeynayaa qofki kastoo wax sameeyo waa la maaragtay waa la hambalyeeyaa waxaan aad u hambalyeynayaa taliyashub oo arrinta banaanka soo dhigay sababtiisa xabsiga lagu booqday ilaahay ha ka raali noqdo taliyashub asaga banaanka arrinta soo dhigay keenay dad badan oo xabsiga muddo badan ku dhibaataysnaa in banaanka la keeno la arko waxaan xusuusannaa inaan guddigu hadda ka hor wax warbixin ka soo gudbin waxaan xusuusannaa maanta markuu yimid wixii uu ku hadlay waa idiin duuban tahay sidaa la ajligeed insha allah waxaanu ka shaqayn doonaa guddiga cadaaladda dib in loogu noqdo waxa uu ka sameeyey iyo shaqada uu u haya dalka iyo musuqmaasuqa weyn oo baahsan oo guddiga weliba guddoomiyaha yaanan guddiga dhihin guddoomiyaha uu sababta u yahay إن شاء الله دي بان نقول نقولنا وأنا فلان قينينا وأنا توسينينا قد مركان وسير كمر لا بعد دي بقول نقوله وسير ك وحيل لقيت تبانا يحل دي بعنا ذا كهلاي وحيل لقيت تبانا يحل دي بعنا ذا كهلاي مركو قلها يما دنا أسرع استدفاع الدونة أنت أصلا نقول بحياة وحنو سو تشيدنا يا الله بضبع وقاضي قرش ولا له بيو كيشين دتك حجك وحي كل عواد وجيدين العكس هيدا على قاضي musuqmaasuq badan baa galay guud waxaana sababta u weyn aanu leenahay oo wasaaradda la xisaabtami lahaa guddiga insha allah waa soo wadnaa insha allah waa soo wadnaa laakiin waxaanu arkaynaa oonu rabnaa inaan marka hore ka wareejino guddoomiyaha guddiga oo sababta ugu weyn leh asagu madaxweynuhu wuxuu sheegay qofkii dembi gala in la qabto dadka waa la shaqaalaysiin karaa buu yidhi laakiin ma dhihin ha lagu fasaxo qaladka waxay doonaan ha iska sameeyeen yaan lala xisaabtamin ma dhihin midda labaad waxaa jirta wixii dhacay oo ka dhacay oo uu guddoonku hadda doonayo inuu haydgareeyo annagu insha allah waa la xisaabtamaynaa wasiirka waana u yeeraynaa laakiin inuu ku hor gudban yahay sideedaba cadaaladda dhibka ka jira inaan lala xisaabtamin guddoomiyuhu inuu ku hor gudban yahay mararka qaarkoodna markuu baarlamaanka ka hadlayo aayadaha qur-aanka uu soo qaato cadaaladda ama uu seeyo ama aayadaha macneeyo waa wax aad iyo aad cajiib u ah ma fahamti marka hadda aayaduhu macnayn bay rabaan shabaab kuma kitaab bay wataan markay dadka dhacayaan kitaab bay kor u taagaan waxay dhahan kitaabkaas aan wax ku xukumeyna deena wax aad ka jawraay ku sameeyaan madaxweynaha haddaan hadalkiisa ku noqdo madaxweynuhu dadka shaqada ha la siiyo yidhaahana lagu kontarool hana lagu ilaaliyo ma uu dhihin qofku wuxuu rabaa ka sameeyo.